واهنا دين تلا بحي ما شيء ده تلا عبده ضيع سانو بارو رانجيتي إتي متقضي تيري والكبوت وكسو حتى نبدا إيه بري قبسو مار هدي التاقة ديق بولا الليل كوري حتى نبوه كينو كينو دايما يلو شعبتي باد ويدي سيدي كوكي هاي السلام عليكم وإدي سلامي دا مانتي ينكو سولو هذا جنال كينا تجنال قوسو تاي سولو هذا هو نجو تحقولي لايك نصار وحرائي قيب تاسو كومنتيك أرقا وإفرحاد إنو أن أرقي وفرحاد إديها إدي رجينيا een sida fiidiyowga titelkiisa ku aragtay tartan fiidiyowga titelkiisa intaan u galin waxa rabay maanta inaan idin dhaxo meeshaan een ani adinku wax iskeen dimeysaa tartan 2022 een kadib isma arkin ani adinka waxa rabay inaan idho sanad khayr qabiil ay sanadkan oo dhigo sanadkan sanadkiisa sanadiy badan insha Allah een sanad horumar leh sanad caafimaad leh bashbash iyo maxal aha wax kasto wanaagsan day kasto ani hadal ka badan asku fiicneen kamerada war wax ay war badan horto raasasan aan ma jiro laakiin marka kamerada soo hor fadhiisto ya wixii ahay waxaan sheegi lahay kameradaas u caadigaan ka xishoonaa oo ka cabsoonaa waxaan dhigayaa dhan way dhumaayaan in hadii aan intaas ugu soo gudbo waxaan idan leeyahay maanta waxaan rabaa inaan intaas soo fadhiistay markii fiidiyowga aan editing ku sameynayo fiidiyowga dhanba inaan cod la'aan yahay waa iska hadlay maantana marka waxa jeclaysiina marka inta fiidiyowga soo cilaa fiidiyow cod idii saaro sidaa wada ogtiin fiidiyowga titelkiisa aku aragteen maanta waxa waaye qamar suugaaniya baraha bulshada dhan laga wada hadal haya qamar suugaaniya waxa la leeyahay diin islaam ka baxay qamar suugaaniya asagaa soo jawaabay oo dhahay aniga maxaa la dhahay sheeg diin islaam kama bixin diinteedan waa jeclahay marka waxa rabay inay labada daawatiin insha Allah wa kasa insha Allah salaada daawana wuxuu yiri aan isla wada aragno yes ku gudanto qanacsan maxay la fiidiyowga codlaan waa ina idin heeseen qanay marka yes ku gudanto qanacsan yes ku gudanto marka hadoono bilaamaya waxaan rabnay daawasho wanaagsan bismillaahir rahmaanir rahiim allahumma salli ala muhammad wa ala alihi wa sahbihi damaan wada Soomaaliyeed oo salaam iyo milkiisa dafaha caalamka joogan waxaan rabaa su'aal badan oo qalbigooda ku baxay inaan uga jawaabo maalmahan baa waxa dhex socda barablisada ama umadda dhexdeeda fasiimo ama ereyga ay kooxo sarwadayaala ay hawada u gelinayaan oo ahna diinta ka baxay ama shaydaanka abta ilaahay baa ka magan darna waxaan rabaa inaan cadeeyo inaan ahay qof islaama oo ilaahay iyo nabigiisa maxamedba jecel allahumma salli wa sallam alayhi ashhadu an laa ilaaha illa huwa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuuluhu waxaan rabaa sidoo kale inaan ka jawaabo heesta iyo sawirka sawirku dhegaysiin ayaan filayaa hadalkii qamar suugaani waa laga fiican yahay qof bil aadan oo islaam ah dadii diinta islaamka ka baxay dambiga kaga soo gaaray waxaas mana fiicno inaad ahdid qof islaam ah oo diintiisa haasto diin islaameed aad ku tilmaamtid marka waxa idin leeyahay ku maasintiin mid kale tana daawashada daawatin fiidiyogan waa aniga ra'yigeena waa intaas assalaamu calaykum bye bye bismillaahir rahmaanir rahiim allahumma salli ala muhammad wa ala alihi wa sahbihi damaan wada Soomaaliyeed oo salaam iyo milkiisa dafaha caalamka joogan waxaan rabaa su'aal badan oo qalbigooda ku baxay inaan uga jawaabo maalmahan baa waxa dhex socda barablisada ama umadda dhexdeeda fasiimo ama ereyga ay kooxo sarwadayaala ay hawada u gelinayaan oo ahna diinta ka baxay ama shaydaanka abta ilaahay baa ka magan darna waxaan rabaa inaan cadeeyo inaan ahay qof islaam ah oo ilaahay iyo nabigiisa maxamed ba jecel allahumma salli wa sallam alayhi ashhadu an laa ilaaha illa huwa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuuluhu waxaan rabaa sidoo kale inaan ka jawaabo heesta iyo sawirka sawirku ضيع سانو بارو رانجيتي إتي متقضي تيري والكبوت وكسو حتى نبدأ إيه بري قبسو مار هدي التاقة دي قبل اللي ركوري حتى نبوه كينو كينو دايما يلو شعبتي باد يجي سيدي كوكي
الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه. لنبي محمد رجال. اللهم صل وسلم على محمد. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله.